وحد قشا قرا وصاني قرش ذادو قول آها وحد قشا قرا وصاني قرش ذادو قول آها waxaa hadlaya dadka kursiga ay ku matasho xilibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo kamid ah xilibanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya madasha ayaa lagu soo bandhigay sida Marwa Jawaahir ay ugu qidmeysay dadka ay matasho iyo gudashada waajibaadkii qaran ee saarnaa waxaana dadkii madasha ka hadlay ay xilibanada ka codsadeen in mar kale ay qaranka ku matasho bulshadii ay ka dhalatay waxaan leeyahay maahan wax qabad iyadu meeshii ku aadanay oo waliba siyaasada ku dartay way ka soo baxday waxaan leeyahay wax qabadku ha noqdo itu soo itaabsi sida ayadu ay sameysay kursiga ha loogu hayo xildhibaano badan waxa jira aan taleefanno dadka aan ka qabanin een xildhibaan Jawaahir waxaan goobjoog u ahay 30 kiis ka badan ay maxay tahay si waxa ku xalisa ilaa xalkeed og yahay waa gabar waa hooyo waxaan rabaa xildhibaan Jawaahir horena waa kuugu sheegay sabti ay soo keenay miisaaniga iyada waxaan dhawaaqay sharaxe xildhibaano waa tahay waana waxaan ahay maxay tahay sheeg in ma rabno in anaga aan dad toogsi u aadno xildhibaan kala diil raadi waa toogsi laakiin albaab markaa istaagtay magacaa hebel ay hebel waaye in hebel hebel waaye soo gal su'aalka laga weydiiyay guru xildhibaan Jawaahir mas'uuliyiintii madasha joogay oo isugu jiray heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo iyana madasha ka hadlay ayaa xilibanada uga mahad celiyay gudashada waajibaadkii qaran ee saarnaa halka Jawaahir waxaan leeyahay sanadaradeena sida dadkaagu raalli kaaga yahay raalli kaaga nahay sida dadkaagu ku maamuseena ku maamuseena run ahaantii waxa weeye gabdhuhu waxay muujiyeen dadaal dheeraada oo aan raggu ilaa hadda aanaysan rikoorkaas dhiganin rikoorkaasna adaa iskale waa kuwa mahad celinayaa jeesana karada anuu ku hadlaya magacii xildhibaanada cayr mug weynna ku leh oo aad ugu leh aniga waxaa la yiraahdaa dhallinyaradana waa u weyn odayaashana waa u yari marka dadka qaada waxa moodaa inaan odayaasha ku jira dhexdan ku jira dhexda labada qolab waa ka tirsan kara liban Jawaahir Axmed Cilmi oo ugu dambeyn xaflada ka hadashay ayaa shacabka ay matasho u sheegtay inay aqbashay codsigoodii ahaa in mar kale ay isku soo sharaxdo qabashada xilka xubin ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan rabaa si gaar ah waa hun dhirtii shubi gudoomiye kuxigeenkii degmada Yaqshiid waxay tiri anigu waa iska nasanayaa bay tiri waxaan lumay ha nasan runtii waa iri waa nasanayaaba odayaala hadda halkan fadhiyaa bay yidhi haddaad ka nasatid oo kaan dadkaan iyay aadayeen dadka dad u soo doortaay maalinta baanaba sidoo kale sheekadii wadnaa madaxuu yidhi oo hadsiaad rabta inaad magaalada ku dhex martid waa yaad annaga haddaad la diidid marka qof kasta oo ii yimaado ama arrintaas aan kala hadlaa wuxuu lahaa maya makaa yeelahay anigana waa ka aqbalay waxaan ugu aqbalay inaan inta aan socon karo ama aan lugtayda aan qaadi karo inaan u shaqeeyo ummadayda waxaan runtii si gaar mahadgaar ugu celinayaa xildhibaanadeeda galmudug oo runtii codkooda yidhi anagu waa qaadnay yirinaya kana waa mahad celinayaa haddeed waxaan waxa waaye ilaahay xaggiisa uga bixiyaa maxay leeyahay laysma siiyo jacayl laysma siiyo laakiin alle xaggiisa ka jirtaa haddii alla noo qorana alla waa idinka aqbali haddii alla noo qorina allan ku naqaanaa marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin anigu waa u taaganaa xilkii mar kale haddii ilaahay yiraahdo Abbas Xuseen Muuse Mustaqbal TV Muqdisho